ma yeelan inkastoo ku naatoon kugu soo noqon noqon jiray markii aad naxariis iyo nasteexiye naxariis ba guuseen nasteexo haddii aan naruuriyo shalay idin naq baa tahay oo aan ku ammaanay maantana nal baa tahay weli yar naruuriyo shalay idin naq baa tahay maantana nal baa tahay wuxuu aha khatara nasab qaali ah tahay soomaalinimadaada nasabnimadaada waa soomaalinimada nasabnimadu nasab qaali ah tahay nasab qaali ah tahay waxa fuura tahay kaana gaadheer tahay kaana gaadheer tahay qonola kala tago qofkani markuu gaar yahay wuxuu u miskireeyay waa toocar ayuu ku noqonaya marka muxuu yahay hadii aad naruuriyo shalay hadii aan naruuriyo idin shalay idin naq baa tahay maanta nal baa tahay iyo nuurka aragtida subhanaka ya adim oo ninku nin wuxuu aha khatara nasab qaali ah tahay soomaalinimadaada nasabnimadaada waa soomaalinimada nasabnimadu nasab qaali ah tahay qof naf loo huraa tahay wuu sii ammaanayaa haddii isagoo tegay bi wuxuu sii sheegayaa ragin hadho qofkan ilkaambi dambe wadnihiisa gaari maayo meelo kale wuxuu xulan karaa laakiin qofka intan lagu yiri loo sii qiriyay wanaagaa loo sameynayay hadhowto xumaantii uu sameeyey baa toochar isagu maan toochar nolosha ka hari mayso hadduu xitaa islaamo kolba kinii baa ku iman hankaad naaga dheertahay subxaanaka ya cali hankaad naaga dheertay hanka laftigiisa aad aniga igu diiday baabaad naaga dheertay ayuu leeyahy geel iyaga maa farasa ee kuu gelbinaya habadana mu hankaabaad naaga dheertay hanbaabaad leedahay waad waxmaystay waad iga tagtay hanka aad anigii igu diiday waa ereyada aan ku leeyahay waxaa ku yimi dareen jacayl waxbaha kaga tegina sii wanaaja usii sheeg runta adiguna qalbigaaga iska xidhoti allah ilaahay baamagaraa anigoo nacayb iyo naxli aanu kugu jirin naso waan ku daaye subxaanaka ya cadiin naso waan ku daaye dhibaata waa ninka hadda laga tegay ee u taag waayey gabadhaha ee haddana wanaagii iyo jacaylkeedi waxaa ahayd qiraya waa marka ninka uu rerealdi waxaan yani sheekooyinkan yarereimika maaha adigoo wax jecel baad hanka xidhan kartaa mar hadduu shaksigu hanka xidhana jacayl kasta oo uu jeclaa wuu jecel yahay laakiin kanaa kantaroolaya hanka marka horeba gabadhan kugu soo eriyey marka aad xidhato hadda adoo wax jecel waa laba laaan yacni waa la kala saaraa weli meyga anig maa qolyadii kan dambe dee qof wax jecel unbaan garan karaa nimankaa dee wax jeclaaday inagu waxaynu ka dilaynaa aniga idinku waxaynu ka dilaynaa nin wax jeclaaday unbaan garan karaa ereyadan sidan dee weersamo oo kale iyo yuusuf shaacir iyo ha sugaal iyo dee nimankaa wax jecel unbaa maansooyinkan ku dareemi karaa anigu ma dareemi karo waxa laga yaabaa siduu weersama u sameeyey heestan inaan macnahaba ka dilay laakiin aniga ay ila leeday macno aada u dheer nase waan ku daayee hankaad naaga dheertaa labadaa ereyba waan iibsaday ninkana waa nin doonaya jacayl isna ku dhacay unbaan arkaa gabadh ma garanaysaayo dee uu jacaylkiisii ugu taagi waayey oo uu nabadgelyaynayo inkastoo nabdiga iyo niyaddayda kugu qoray inkastoo nabdiga iyo niyaddayda kugu qoray
in kastoon ku kunaatoon kugu soo noqnoqon jiray marka aad nasteexiyo naxariis bogaysid naftu ku naftu ka galgaleeyay aan sugoona ayb iyo naxli aan ugu jirin nasawaan ku daayay subhanaka ya adim wa bitil qasidka eray ku jiray nasawaan ku daayay aligoona ayb iyo naxli aan ugu jirin nasawaan ku daayay oo dhahdiyan kugu do bal nasawaan ku daayay wa eray uu naftiisa ku qancin karayo nasawaan ku daayay nafsigaygu kuma helo kuma bado naba diina inay yahay kulli iyo nool kulantee aniga caybiyo nahli aanu igu jirin naso waan ku daaye nafsigaygu kuma hero ninu eba kuma bado naba diino inay yahay kulli nool kulantee hadii aad naruuriyo shalay shalay idin naqba tahay maantana nalba tahay subhanaka ya cadiin iyo nuurka aragtida nasab qaaliya tahay qof naflo hura tahay hankaad naaga dheer tahay ajaaybku u yahay wuxuu leeyahay markan waqtiga ayna iriyaayo maalin walba waxaan jeclaan lahaa inaan heestan barnaamijtan dib ugu dhigto waa hees xambaarsan erayo qaaliya waa hees xambaarsan wax aad u weyn waa hees dembi lagaga gelaya haddaanu islaana laba daqiiqadood aan haysano wax kaga keen Matana nalba tahai, yanu karatira. Hatiya naruri o shalai irina fa tahai, matana nalba tahai.